bismillaahi raxmaani raxiim waa maalin khamiisa 19-ka bisha 12-aad 2019 waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane axmed cilmi cismaan karaash arrimo dhowra ayaa toddobaadkan shirka golaha wasiirada looga hadlay oo ay ugu horeyso amniga guud ee puntland wasaaradda amniga ayaa warbixinta amniga golaha la wadaagtay waxaana ciidamada dowladda puntland ay toddobaadkan ay fashiliyeen qaraxyo dhagarqabayaashu isku dayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda puntland wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna golaha waxay la wadaagtay hindise sharciyeedka xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay soo diyaarisay waxaa loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada waxaana qorshuhu yahay in toddobaadyada soo socda asixintiisa lagu soo diro ajendayaasha madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni waxa uu golaha la wadaagay oo uga warbixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa iyo sida uu guulo ugu soo dhammaaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda puntland waxa ay golaha la wadaagtay adeegyada ganacsi iyo kordhinta dakhliga ee dalka iyo weliba qorshayaasha socda waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay higsanayso wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda puntland waxa iyana golaha la wadaagtay warbixin la xiriirta horumarka ganacsi ee ka socda puntland dhaqdhaqaaqa dekeda ganacsiga ee magaalada boosaaso iyadoo wasaaraddu ay golaha la wadaagtay in 5,000 oo neef oo xoolaha puntland ay toddobaadkan gudihiisa loo dhoofiyey dalka imaaraadka midkaasi oo muujinaysa kor uqaadista kobaca dhaqaale ee guud iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka golaha waxa uu soo dhaweeyey in wardada isku xirta garowe iyo gaalkacyo la dhisayo oo toddobaadkan la saxeixay midaasi oo qeyb ka ah siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ganacsi ee puntland oo meel sare uga jirta siyaasadda madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni waxaa golaha warbixin la wadaagay guddida ku howlanaa gurmadidda gobolladii ay saameeyeen roobabku oo ugu horeeya gobolka gardafu waxay ka warbixiyeen meesha ay waxmarayaan qorshayaasha socda iyo sida loo diyaariyey iyo weliba adeegyada la gaarsiiyey dadka iyo waxyaabaha loo qorsheeyey in dadka ugu horeeya la gaarsiiyo in lala wadaagay golaha goluhuna aada ayuu u bogaadiyey sida ay u socoto gurmadka loo fidinayo gobolladii ay saameynta ku yeesheen roobabku iyadoo sidoo kale laga hadlay oo dowladduna ay mas-uuliyad iska saartay burburka soo gaaray wadada isku xirta boosaaso iyo garowe oo haatanba ay ku howlan tahay qiimeyntii ugu dambeysana ay samaysay shirkada CCECC ee dalka China laga leeyahay taasi oo dhowaan madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni oo dhagax dhigay wejiga koowaad lagu dayactirayo wadada boosaaso iyo garowe isku xigta oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da-ay dhowaan puntland shirka guud ahaantii wuxuu ku soo dhammaaday guul aada iyo aada baa mahadsantiin